ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo shacabka magaalada baydhabo oo kordhahay wada shaqeeya u faylaya weliba gacantaha ka dhikeena dhaqarqabo ku tirsanaya maleeshiyaadka al-shabaab kaaso oo isu damacsanaa inay walyeelo deersiyo bulshada magaalada baydhabo iyo guud ahaanba waan isu qalqal geliya amniga magaalada baydhabo dhaqarqabeegan oo gacantaha ka dhikan ciidamada booliska degmada baydhabo weliba isu isnidaamyagan wadaday jaakada baamka iyo gori oo AK-47 iyo afar qasnadooda sidaas haataw aadan ibraahim cabdi oo magaaji eef garashada lankasawa aadan gacma dheere oo ku tirsan maleeshiyaadka al-shabaab oo ka dagaalama jubbooyin iyo weliba usiina hanis dhiibay ciidamada booliska koonfur galbeed waan usaha ka bar dagaalamay jubbooyinka gaar ahaan barsanguuni waa sida usa sheegay aadan gacma taliyaha ciidanka booliska degmada baydhabo mukhtaar ibraahim dugudow iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka baay aamiin madaruur iyo waliba ku warbiyeena lamada nan oo ku mid haya maleeshiyaadka al-shabaab koono laha qobaday kan kalen usaas dhiibay inay maalintiiba inyo qof bani aadan walan ku galabsan musungayo dilan fadaayan taas daraadge iyo hasuubiyan inay lankan oo mayleraas iskarah yuusfadaw oo muto soomaaliyeedna iska garay fada muduuse wali booha gurigan oo ah ka geysan raasan afar qasadood leh markuu iska dagaalamo meela wali iska dilow ka dilka rarasto ku dhamaad ku baad inuu is dheere hiifaday oo meela raa ciidamada soomaaliyeed booliska meela raa iskoorta ka soo been farmasiyoona badan qaabo badan oo meela raa nimo lankan nafti saliga inuu is umato soomaaliyeed dhabaatay isfaday gaar ahaan koofur galbeed reer baydhabo is dhabaatay faday farmasiyoon badan kulan oo meela raa is laha goobadi usiin kan tiin bargaasanoon ta fadhiyo ta meela raa is wareysi insoodii qalaab dhabaatay fadaaga muto soomaaliyeed ka dhabaatay fadaay reer koonfur galbeed ka dhabaatay fadaay sida meel eraayo miina bam jaakadan oo waliba waa ka hirinya qaraaga iyo gurigan aa kaga oo meel eraayosa ilaahay galan hagilii towfiiqdin ilaahay waafajii oo meel eraayosa inuu ciidamada booliiska galanti o hagala oo hadda meel eraayos dowladda galantiya ka jara walina leena meel eraayosa inay la waafajiyo doona shariga ummato soomaaliyeed usa dhabaatadan jeysada fadaay usa dhabaata linjeey haddii ilaahay yar sheegana jare waa weyshale halay la xaqobday lan oo naftiis fure oo isqarxi falaw oo guri yoona afar qasnood wedid afarta qasnood guri madis ku dhamaa umtan shacabka tan meydaasi isqarxi falaay iyo shalay gacanta laha ka dhigi halay gacanta laha ka dhigi ilaahay maadaas iskale kasta kow shacabka baydhabo degga maadaas iskale yoona ciidanka booliiska oo iska kalsoon yaa meydaasi arintaasi ki jeysideen way kale inshaana shacabka baydhabo saatiisi dadka booliiska in la shagaytan intiisi in la shagaytan way buwa nibid laan may buwa nolol male caafimaad mal helaw walmal meelaahis horumar mal diiraw way baan sheegana nimankan oo nabadiidka aduurka ka jaro khawaariijde intii oona isin baydhabo isin haggalaana walka fudaansa dhaafa haddii ilaahay er meelaahis saataana korseeda inan korseeda doon walkale walkastoo isin hamirigdan ilaahay idin jey dadka baydhabo nibida fadaayan dhibaato ma fadaayan qolma fadaayan way in sheegana nimankan duulka jaano umurti labaati afarsa antio dhibaatee anka tergaleg ilaahay idin jeyinta ciidamada booliiska baydhabo kusoo wajin gobolka baay khaasatan koonfur galbeed misiin suurta galaw haddii ilaahay eer hataba dhibaatada isin ahayn maregden lakiin isin haddirteen hirin sharaga hadiilayala horsheeran waan hirinya way buwaa tan kale meel eraayis dadka duulka ka jaano nimanka dhibaatada wadaano duulka ka jara lan kasto hasadir salan qoobaday hob ilaahay eer maana fokoda doon ilaahay idin jey way baan sheeganay nimankan oo hasan diraayan awlaadiyo may buwaa meyla raayis walbarshin dirsadeen meyla raayis walaan bardahayan awlaadiyo oo dadka dhalinyarada dadka dadyoo la dhibaateehay oo yaalki oo meyla raayis hamiin imaalan baawariha isqarxiya laleeyi waynka baaqana intii oonayo dowladda awlaadiyo lanki duulka ka jar han sheegano sheenan way buwaa meyla raayis mee sharafeen jiye si sharafeen la dhaqme si dowladnimeen la dhaqme laakiin hoo isin onogin meelaraayis duurkaas jeytano bahaas qarya leer ilaahay idin jey maqaraha usigaraysi la qaryaba bilaayar warkayn dhiniga kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay xasan ilkacse iyo weliba bulshadanka baaqay iniyo la shaqeeyan ciidamada qalabka wadada sillansuga amniga iyo xasiloonnada guud ahaan deegaanada koonfur galbeed meelaraayis guri iyo afar qasmadood iyona boorsadii oo umatadi kalaagafadii soo wadada maka guuleystay walaasna horta kasoo biyay shacabka iyona marnay ciidamada booliista gaar ahaan ciidanka booliista ee saraakiisho runtii meelaraayis nimankan oo khawaarijiinta xasuuq badan iyo ka jeysadeen magaalada baydhabo soomaali dhaan ka jeysadeen gaar ahaan baydhabo sanadihii una hataa dhaamni sanadahan dambe marnay bulshadii booliista iyo meen shageena boqolkiiba boqol marnay wada shageeyaayaan dhibaato kasta iyo hawadaan marnay ku hordegaayaan
إلا رئيس تن يوش لي بده تن ما حلا مرنا ودنا كسوب يعني مرنا ده بوليستس يقول بوليست خير الله سي ما قصدان الدولة الصومالية سراكيش أو بوليست جارهان كو فرجال بيت قبل كباي يوناي أسكرتي أرنتين بوليستي إني أنا لد العسي باي مرنا مرال كفاي لا ده أسكري مرنا ده دكتين بديت كي مرنا ده بقول كي بقول يو ده دلعان مرنا بقول كي بلام بولك دكان تنقل مرنا حلاي مركي هايتي اللي حساي أفرتني شندقي لن أميرة قعم دير لارو يما يسكو ديوي ميل لارو يسي ميل لارو إذا لا ما أنقر سينا ميل تومشان كيلومتر مغالة دنجلت فرنتي مرنا ده والبدن أو أفرمسيون يوكو هل منو خبر جينتيون مرنا دلتون أو حملي قايان ميل لارو يسي سين كلي دبقال كاسنا درير والبدن أو مرنا ده واتيك قوليشين إي والبدن روك قوليش دونو جران إبراهيم حسن علي إبراهيم تولمان ورباهين تا دولة دا كونفر قلبت باي دابو جناي.